وهجاج مركنا وزير عفمات كده لدى سوماليا فوزي أبي كرايا سوجدي سي إن مركل دلك الجلي حيرات سلوجا هرتجف في ذا فيروس كورونا وهات اللجوس والرميو إن فربا وكوها يسوماليا جارهن مجرد مقدشة حكمين دفع في ذا عذر كوفيد السجالي تمن السنة كي تجاي شكتين قيب وين كقاضتي حيرات يحل جاس اللجوس والرجال دلك إبراهيم محمد آذن أي نوفا فايني دكتور فوزي أبيكر وزير كعثمات كوحيشكت إن حكمين تفافتان كعذر ككوفيد سجالي طبعا السنة كي تجي وقبل إنك قاتي حيرة هذا اللي جسر رجع كده هنقدن كوحتري مركل وحنسوجي ديني إن حيرة دي هي لسور رجع سلوقه هرتقو ففي الدهر كدوسي كرديو عن حدا أركينه وحتري حالة دوامد أد أدرن حدا بس هولها كهرتقة يا حكمين تا ولسي وديا وحنكو كل صورنا هبيتري إن مركو talaalku bilowday in xaaladu ay noqon doonto mid la xakameeyo maamihii ugu dambeeyay waxa sii kordhiyay tirada dadka cudurka uu soo ridinaya ama uu ku dhacayo iyo sidoo kale tirada dadka u dhimanaya shalay oo kaliya dadkii la baaray oo ahaa 1807 qof waxa cudurka laga helay 206 qof waa mid ka mid ah tirooyinka ugu badnaa ee maalin qura la diiwaan geliyo sidoo kale dhimashada waxa la soo wariyay ilaa 8 kiis 24 kiis ee la soo dhaafay 6 xaaladood oo dhimasho ah waxay ahayd magaalada Muqdisho laba xaaladaha dhimashaduna waxay ahaayeen beledweyne waxaa jira tiro ka bogsatay cudurka ilaa 22 gaarisay tirada guud ee wadanka laga helay tan iyo sanadkii hore la diiwaan geliyay waa 7,207 qof bogsashada guud waa 3,808 qof dhimashada guud tan iyo sanadkii hore waxay hadda cagacagaynaysaa 209 qof marka waxa muuqatay in cudurku maalmihii dambe uu si la yaab leh ama si aad ah ugu dhexfaafay bulshada Ibrahim Adbu Mahasinya wareeg labaad oo xanuunka coronavirus ah wuxuuna u muuqdaa mid mararka qaar gilgilaya awoodda hay'adaha caafimaadka iyo isbitaalada gaar ahaan marka uu qofku u baahdo qalabka lagu neefsado Dr. Abdulrasaq Yusuf Ahmed Jalaluddin waa agaasimaha isbitaalka Martini oo inta badan la geeyo bukaanada xaaladoodu ay adag tahay wuxuuna ka warramayaa sida ay tirada dadka oo xanuunka u soo ridanaya ay u kordhisay iyo ciriiriga mararka qaar ka yimaada xaaladda coronavirus way kordhisay tirada ee bukaan ee la helayo waxa kale oo kordhay dadka maalin walba u baahan in isbitaal la jiifiyo oo xaaladooda oksijiin ee naqsku uu ku xirmaayo ayadana aad u kordhisay 24 saac ugu dambeeyay 206 qof laga helay halkii 48 saac ee ka horreysay laga helay 300 iyo intaas ka badan waan markii intii ugu badnayd waayo xanuunka hal maalin gudaheed la helo waxaa laga baaray 24 saac ugu dambeeyay 1803 qofood marka waxaana laga helay 206 oo ka dhigaysa positivity rate keenay inuu aad u dhiman yahay waxaa kale oo aydana aad u soo kordhaysa dadka xanuunsan ee calaamadaha xanuunka qaba ee qandan naqas uu ku xiran yahay ee isbitaalada u baahan ee imaanayo waxa xataa xusid mudan in dad dhalinyaro ah oo ay da'doodu ka hooseyso 10 sano ay markaan uu xanuunka ayaguna u soo lidanayo oo runtii xaaladan cusub ay la socoto sidoo kale waxay xaalad adag oo xanuunkani uu keenay ka jirtaa gobolka Gado oo aanay adeegyada caafimaadku ka mid ahayn qalabka lagu neefsado wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee maamulka Jubaland Aadan Ibrahim oo xirsi oo gobolka ku sugan ayaan weydiiyay bal sida ay tahay xaaladda xanuunka coronavirus iyo adeegyada dadku ay heli karaan garbaare oo magaalada caasimadda waxaa 24 saac ee soo dhaafay 6 qof oo ay 3 waayeel yihiin ma jiro qalab caafimaad oo diyaar ah oo jirdiiba lagu ogaan karo in cudurkii coronavirus uu qof ku hayo iyo in kale mana jiraan dawooyin ku filan dadkan cudurku waa ku tay wacyiga shanaantana way ku cusub tahay oo sida Soomaaliya inteeda kale oo dhanba waxa weeye dadkii ay san cudurkii kana wacyiga shanayn iskana baari karin markiiba aan loogaan karin dawooyin diyaar aan aysan jirin oo Soomaaliya dhanba dawooyin kuna ku yar yihiin laakiin xaalad khatar ah oo cabsi badan leh ayaa ka jirta garbaare gobolka intiisa kalena waa un la mid xanuunkan oo ku dhacay dad badan oo bulshada aad looga dhex yaqaanay qaarkoodna ay u dhinteen ayaa dadka uu ku dhacay ee ka badbaaday waxaa ka mid ah wasiir dawladda amniga ee dawladda federaalka Soomaaliya Farxaan Cali Axmed oo kula taliyay shacabku in ay is ilaaliyaan ana waxaan ka mid ahaa dadka yareysanaya ayaan ka mid ahaa oo aan inta badan u hoggaansamaynin macnaha talooyinka dadka howlwadeenka ee caafimaadka iyo madaxda waan ogahay meesha aan ka qaaday dad fara badan ayaan isisalaanay ayadoo sanku iyo xirnayn
maxaan ku yiraahdaa fardhaqa oo ku dadaali jiray laakiin sanxirko kale iyo ama afka la daboosho runtii waxa maana ku balaarugsanayn ilaa uu ugu dhacay oo maxaan ku yiraahdaa cudurkan uu ugu dhacay marka waxaan isleeyahay midka ugu muhiimsan waxa waaye dadka soomaaliyeed khaasatan dadka magaalada muqdisho jooga waa inay sanka xirtaan waa inaysan is salaamin waa inaysan ka xirtaan cudurkan waa cudur halis ah waa cudur runtii dhibaatooyin baan adduunka dhan ku hayaa khaasatan anagu waa u daranahay awooddeenna dowladeed iyo awooddeenna maxaan ku yiraahdaa shacab waa iska hooseysa marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo aan ka dhaxlay waxay tahay cudurkan inuu yahay serious inuu yahay inuu dhab yahay inuu cudur xun yahay inuu cudur dilaa yahay dr jalaaluddiin agaasimaha cisbitaalka martiina ayaa sidoo kale shacabka soomaaliyeed u sheegay in xaaladdu ay adag tahay adeegyada caafimaadkana culays badan uu ku dhacayo dadkuna ay u baahan yihiin in ay taxadaraan horta xanuunkan waxa ugu weyn oo aan haysano waa ka hortag malaha daawo khatartiisana aaday u badan tahay qofku wuxuu fursad haystaa intuusan xanuunka ku dhicin oo uusan calaamadaha khatartaa qaadin sidaas darteed waxaa aada muhiim u ah qofku inuu naftiisa ka taxadaro waxay u baahan tahay isxilsaar shaksiyadeed iyo mas-uuliyad qof mas-uuliyad qoys mas-uuliyad bulsho can xanuunka coronavirus ma aha kaftan waa reality waa jiraa waxaa uga badbaadi kartaa inaad afka xirato gacmaha iska dhaqdo dadka ay kala fogaadaan waxa aan dadka kula talinaynaa in xanuunka ay ka feejignaadaan aysan qaadin haddii ay qaadaan naysan u gudbinin dadka nugul waayeelka iyo dadka xanuunada qabo soomaaliya hadda ma lahan adeegyo caafimaad oo dabooli kara baahida bukaanada xanuunkan uu soo ridanayo sidoo kalena baraaruga bulshada ee ku aadan ka hortagga xanuunkan ayaa ah mid hooseeya sida ay qabaan khubarada caafimaadka mahadsaned falastiin oo warbixintaasi nala socodsiinay